السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أروي ونعكسن ده وديا شيء نقيمه هي وقدر إنت أنا كم ضمير الواجوكتان كسر دوا ده برنامج كم ها عصب هذا هنو كل عدو قبرتين أتكل ساعتان برتين الدنيا عيارة تيوب قط بحيس بدن يالا بكودا وتن قط بدأ رورتن برنامج كات كودا ونيسان نوح كمدا ولجي متاجرين لكن مركي أقول رئيس أيات ضباط كان تاجر دونا حد كمدا صفقة كعدوك بدأ عقد ليفربول وصدا سوشا جاي وربعين تداسان كدي مركي وكهلي دربي مانشستر يعد وتاجر دونا جون فرانك زولا ويسوق كهلي قاب كين يد حمدا هاي ويك قاده إن كلن كي حالي بربرة هاي لدافع وين كعدوك بدأ عقد بنلي كنت كحد يقول وقف عنو مشلدة فور فور تو يدو إيسو صارتي iyo rikorra muhiima horyaalka wadanka ingiriiska oo idin sheegi doono iyo wardag dag oo soo baxay xalay tole oo la tilmaamayo nadiga kubada cagta Real Madrid inay heshiis la gaartay Eden Hazard wararka kale waxaa kamid ah in nadiga kubada cagta Tottenham ay ku qasbanaan doonto in xidiga Ericsson iyadu ay iibin doonto maxaa ka jira wararka sheegaya in Salah iyaduna ay soo cusboonaysiisay doonisteeda nadiga kubada cagta ee Malaki qodobadaas iyo kuwa kale ayaan idinayna anigu Cabdi Qadir Qays ka barnaamijku waa maxaa cusub halkuna waa dunida ciyaaraha YouTube arriyo wanaagsan meel kasto aad joogtaan kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka maxaa cusub laabka kooxda kubadda cagta Manchester United Paul Pogba ayaa isagu markii ugu horeysay ka hadlay gooldaradii xanuunka badnayd ee kasoo gaartay todobaadkan adiga kubadda cagta Everton oo ka tirsanayd horyaalka wadanka Ingiriiska adiga kubadda cagta Shayaatiin ul Xumar ayaa 4 gool lagu dubtay kulamada 15-aad ee horyaalka wadanka CPL ka Pogba isagu la hadlay jirrada Metro ee wadanka Ingiriiska ayaa isagu wuxuu ku sheegay in qolka labiska iyagu ay kula hadleen tababaraha iyo waliba maamulka wuxuuna u sheegeen in iyagu xitaa aysan ixtiraamin kulanka nafsadooduna aysan sidoo kale ixtiraamin ninka reer Faransa ayaa sidoo kale wuxuu yiri waxaanu ka sameynay garoonka waxaan weyn xitaa ixtiraamka iyo shakhsiyadi anagu maan ixtiraamin maamulka iyo jamaahiirta iyo cid kastaba runtii waxaan dhihi karaa qaabka jamaahiirtu marna maysan mudnayn runtii aad baan ugu caraysteen dhamaan wixii dhacay guldaradaasi xanuunka badnayd laakiin waxaan ugu waajiba inaan ka jawaabno isla markaana wax waliba oo aanu jawaab uga bixin karno aan uga bixino jamaahiirta marka aad u baahan tahay in aad jawaab siisid waa inaad gudaha garoonka aad wax waliba ugu sameysid si aad ugu cudurdaartid waa inaad la timaadid wax kasta oo kugu fiican oo gudaha garoonka sidaas daraadeed dadaalkeenu waxaanu ku sameyn doonaa sidoo kale fursad waliba aan u abuuri doonaa sidii aan golal u dhalin lahayd isla markaana aan u difaacan lahayd kooxduna wada jir ay uga shaqeyn lahayd sidoo kale waa sax inaad guldaroon kartid laakiin qaabkaasi liitaan ku soo muuqanay gudaha garoonku wuxuu ahaa mid aan la dhihi karin waa wanaagsanaa ninka Juventus hore ugu soo ciyaaray ayaa wuxuu isagu ugu cudurdaaray qaabkii ugu ciyaareen iyo waliba inaysan u qalmin xitaa fanaanada kooxda kubada cagta Manchester United in qaabkaasi loogu ciyaaro ayuu yiri wuxuu tilmaamay in qaabkaasi aysan wanaagsanayn guldaradaasina ay ahayd mid aad iyo aad u liidatay sidoo kale inay lumiyeen booska kaalinta afraad ayuu ka sheekeyay wuxuu tilmaamay in guldaradaasi afray waxba iyo qaabkan u ciyaarneen aan marna ixtiraamin ayuu yiri nafsadeena jamaahiirta iyo waliba nadiga kubada cagta ee Manchester United dhammaan waxyaabahaasi waxay ahaayeen kuwa qaldan buu yiri muhiimadeena waxay tahay in garoonka aanu ku muujino todobaadka soo aadana nadiga kubada cagta ee City kulankan la ciyaareyno waa inaanu ka adkaana ama aanu muujinaa waxaanu doonaynaa ayuu yiri ninkan waa Paul Pogba oo isagu ka hadlayay qaabkii loo dubtay todobaadka nadiga kubada cagta Everton kulankii ay la ciyaareen
Machalada 442 iyadoo machalada Ingiriiska ka dhisan ayaa waxa ay sameysay qiimeyn iyadoo soo saartay kontonka xidiga ugu fiican EPL ka Premier League iyadoo sanad kasta soo saarta. Waxa ku jira xidigo qabyaaleed ajiib ah ku soo muuqday iyo kuwa kale oo iyagu heerkoodu galab-galab ahaa iyo kuwa kale oo iska meel dhaxaad ahaa. 442 ayaa waxay qiimeyntaasi ku sameysay kadib markii kulamadaasi bandhigay ciyaareen iyo waliba 20 xidig ee ka ciyaartay ay kontonkaasi xidig ka soo xulatay. Kan ugu horreeya waxay ka dhigtay Virgil van Dijk waa sax ah hoggaamiyaha kooxda kubadda cagta Liverpool, ma aha kabtanimada laakiin doorka isagu xamaasadda iyo waliba kooxda. Bernardo Silva, Manchester City, Raheem Sterling, Manchester City, Eden Hazard, Chelsea, Sadio Mane, Liverpool, Sergio Aguero, Manchester City, Mohamed Salah, Liverpool, Harry Kane, Tottenham, Emre Laporte, Manchester City, Andrew Robertson, Liverpool, Son, Tottenham, Aubameyang, Arsenal, Lacazette, Arsenal, Pogba, Manchester United, Joe Moutinho, Wolves, Forrester, Nadiga kubadda cagta ee Portsmouth, Cobble, Watford, Pin, Leicester, Aaron Basaka, Crystal Palace, Martin, Newcastle, Raul Jimenez, Wolves, Frenton, Tottenham, Bernardino, Manchester City, David Brooks, Portsmouth, Alisson, Liverpool, Lucas Digne, ninkii galab-galab ku ah kooxda kubadda cagta Barcelona kaid leeda ka ah kuwa ugu wanaagsan ayuu ku jira Lucas Digne, Ben Foster, Watford, iyo waliba James Milson waxaa loo doortay isaguna inuu ka mid yahay kuwa ugu fiican kontonka ah. Leicester ayuuna u ciyaaraa. Fabian Newcastle, Lucas Fabianiski, West Ham, Victor Lindelof, Kobe Sutton, Manchester United, xidiga Colom ayaa waxa uu isaguna u ciyaaraa kooxda kubadda cagta ee Portsmouth, Dele Alli, Tottenham, Marcus Rashford, Manchester, Wilfred Zaha, Crystal Palace, Andre Gomes, ninkii Liverpool oo u ciyaari jiray kooxda kubadda cagta ee Barcelona, oo kaleeda iyo waliba ninkii flopka ahaa haddana wuxuu ka mid yahay kontanka xidiga ugu fiican. Horumar fiican ayuu sameeyay xilliyareedkan. Jones oo isaguna u ciyaara Watford, Cody oo isaguna Wolves u ciyaara, Declan Rice oo isaguna u ciyaara West Ham, David De Gea Manchester United, Aaron Ramsey Arsenal, Matt Wolves, Wilfred Ndidi Leicester City, Christian Eriksen Tottenham, Ashley Westwood Burnley, Abdullah Doucouré Watford, Ashley Barnes Burnley, Solomon Rondon Newcastle, Davy Brighton iyo waliba Musa Sissoko kontonkaasi xidig ayaa loo doortay kuwa ugu fiican iyadoo la soo bandhigay liiskaasi kontonka ayaa waxay noqonayaan ama ka mid noqonayaan kuwa ugu fiican ee Premier League. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa habeenkii xalay 2-2 la dhaafay kooxda kubadda cagta ee Burnley oo ay dadaashay inkastoo iyadoo ay dana dadaashay guul ay doonaysay haddana nadiga kubadda cagta ee Burnley waa ay diiday iyadoo in iyadu guul darro ay soo gaarto. 2-2 ayaa laisla dhaafay waayay ciyaar xiiso badneyd oo iyadu labada dhinacba ay dadaaleen isla markaana Burnley waxay iyagu ay ku dadaaleen sidii iyagu ay ku soo muuqan lahaayeen. Chelsea waa ay dadaashay iyaduna waxay doonaysay inay adkaato. Inkastoo goolasha iyadoo laga barbareeyay oo Burnley ayaa guul darrada ka badbaaday, Henrik ayaa goolka ugu hormaray daqiiqadii 8-aad, N'Golo Kante ayaa 12 daqiiqo ka jawaabay 14 daqiiqana, Gohingo waa xidiga Higuain ayaa isagu 2 goal ka dhigay, Ashley Barnes ayaa 14 daqiiqo soo barbareeyay goolashaasi ayaa lagu kala heshiiyay in lagu kala baxo dhibic-dhibicda lagu kala qaato. Sida goolasha idinna waxay dhasheen qaybtii hore iyadoona 2-2 nadiga kubadda cagta Chelsea iyagu isla dhaafi waayeen. Haddaba tobar ku xigeenka ama caawiyaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea tobaraha ninka uu ah Mauricio Sarri ayaa John Frank Zola wuxuu isagu ka hadlay siduusan ugu faraxsanayn kulankaasi isagoo waliba uu sheegay in qaabka uu ahaa mid aad iyo aad aan isagu u farxad gelinin. 2-2 ayuu kula tageen kulamada 39-aad ee horyaalka EPL-ka. Zola oo iska BBC Sport la hadlay ayaa wuxuu yiri waxaanu doonay inaan guuleysano Burnley laakiin qaabkaasi aan ku soo muuqanay waxa uu ahaa mid runtii aanu dhihi karnay. Iyagu waxaan doonaynaa inaan guuldarro siino laakiin kuma faraxsanay bandhigeena, waqti badan ayay lumiyeen ayuu yiri. 5 daqiiqo ayaa lagu daray waqtigii dheeriga laakiin naguma filnayn runtii baan abuurin wixii aan doonaynaa ayuu yiri. Waxaan rajaynaynaa wax wanaagsan inaan sameyno, waxaan u dagaalami doonaa ilaa iyo dhammaadka sidii aan ugu guuleysan lahayn booska laakiin wax waliba waxaan u sameyn doonaa in kulamada adag ee soo aadan inaan u dagaalano. Runtii waxa uu ahaa mid ciyaartu aan dhihi karay mid aan ku faraxsanayn ayuu yiri. Geesta kale hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Liverpool James Miller ayaa isagu wuxuu ka sheekeeyay cidda uu taageeri doono kulanka Manchester derby 4-da dhici doona marka United iyo waliba City ay isaga hor imaan doonaan. Old Trafford ayaa ciyaar xiiso badan iyagu kulamadii koob iyo 3-aad ciyaar ahayd iyagu dib loo soo dhigay waxay ka dhici doontaa ciyaar xiiso badan garoonka Old Trafford.
nadiga kubada cagta ee Liverpool iyo City ayaa ku tartami doona hoggaaminta horyaalka waxaana haatan nadiga kubada cagta ee Liverpool haysta 88 dibcood iyadoona nadiga kubada cagta Sky Blues iyadu haatan ay doonayso inay ka saramarto kooxda kubada cagta ee Reds Mino isagu dhasan la hadlay wuxuu yiri waxaan taageeri doonaa Manchester United kulanka Man City ay ka hortageyso arbacada waxayna noqon doontaa markii ugu horeysay ee noloshida United taageero uu yiri ma daawan doono kulanka kin marka leego waxaanu eegi doonaa kulamada noocan oo kale awoodada ay lumiyaan ayuu yiri telefoonkaygu waxaan dhigi doonaa meel aad iga fog waqtiga qas marka leegana natiijada waan eegi doonaa laga yaabeen aan maqaayadada ama meel kale aan aada ayuu yiri waxa jira saddex kulan inay harsan tahay sidoo kale Manchester United ayaa ka mid ah kulamadaasi City u harsan waxaan anaga ku dadaali doonaa sidii aan u dagaalamay lahayn laakiin horyaalku waa adag yahay yiri waxaan ku dagaalamay doonaa sidii horyaalkan ugu guuleysan lahayn isla markaana xusuusta Manchester City iyo Königsberg wixii dhacay iyadoona Königsberg Rangers ayaa ahayd 2012kii sidii ugu dhagtay ugu dambeeyna City iyadu ay ku guuleysatay inay dhaafto ay yiri baba waxa waliba waxaan u sameyn doonaa sidii aan u dagaalamay lahayn isla markaana cadaadis aan u saar lahayn ay yiri anagu waxa muhiim ah inaan guuleysano dhamaan kulamadeena laakiin ma ahaan doonto mid nagu filan oo horyaalka sidoo kale waxaan u dagaalamay doonaa in aanu meel wanaagsan gaarno Manchester City iyadu waxay doonaysaa hadii ay adkaato mid iyadu ay naga saramarto laakiin waan u dagaalamay doonaa sidii aan uga saramar lahayn ay yiri sidoo kale todobaadkan kulamadii laga ciyaaray wax badan ayaa laga bartay isla markaana nadiga kubada cagta Liverpool ayaa 88 dibcood iyadoo sidaasi kule marka ay sidaasi leedahayna waxay ka dhigan tahay in iyadu ay ka fiican tahay dibcaha xilliyareedadii hore oo idil iyadoona ay noqonayso xitaa dibcaha markii la bilaabay iyadu in ay ka wanaagsan tahay 88 dibcood 35 kulan ayay ku heshay 86 waxay lahayd 38 kulan xilliyareedkii 2008-2009 ayay ku lahayd sidoo kale 38 kulan 84 dibcood waxay la timid xilliyareedkii 2013-2014 haatan 88 dibcood iyadoo leh ayaa 35 ciyaartay taasoo ku muujinaysa Liverpool inay ka mid tahay xilliyareedada ugu fiicnaa iyadu ay marayso Mas'uud Özil ayaa sidoo kale wuxuu ku lug leeyahay 20 gool horyaalka Ingiriiska marka uu ku ciyaaray garoonka Emirates Stadium 20 gool waa uu dhaliyay 20 kalena isagu waa u caawiyay taa ayaa ku tusinaysa xidigan inuu ka mid yahay kuwa ugu fiican nadiga kubada cagta ee Arsenal Manchester Unitedna ay badanaa kuwan nadiga kubada cagta Unitedna 48 gool ayaa laga dhaliyay xilareedkan koodii xugu xuma ayaa la dhigi kara taasoo iyagu waxay ahaayeen markaa waxay soo xasuusanayaan xilareedkii 1979-1980 markaas xidan iyo 3 gool laga dhaliyay horyaalka taasoo ku tusinaysa xadiga xaaladda kooxda kubada cagta Manchester United inay ku jirto xitaa Mourinho baskoodi yaaba u roona baskoodi shalay tolana Gernevel wuxuu lahaa Mourinho nasuuli Mourinho bal haatan kooxda kubada cagta Manchester waxay haatan doonaysaa inay ka mid noqoto kuwa ugu sareeya 4 kooxood laakiin xaalkoodu waa loo sahal war degdeg oo saaka arurti soo baxaya waxa lagu waramaya xidiga uu ciyaaray kooxda kubada cagta Chelsea in shii shaqsi uu la gaaray naadiga kubada cagta Real Madrid kaasoo isagoo marka la gaaray xilareedka uu biiray garoonka kooxda kubada cagta ee Chelsea ee Santiago Bernabeu naadiga kubada cagta ee Malaki ayaa waxay doonaysaa xidigan sidii adeegiisa uu heli lahayd isla markaana heshiiskiisa uu san ugu fashilmin waxay doonaysaa xidigan in ay soo xirigeliso ilaa iyo haatan rajadeeduna ma ahayn mid ka suushay xidigan ayaa wuxuu doonayaa inuu koox ciyaaro Zinedine Zidane waxaana uu ka mid yahay xidigaha safka xilareedka dambe lagu adkeyn doono shabakada telefoonka ee waddanka Faransa ayaa ku warramaysa in labada dhinac heshiis iyadoo ay ku gaareen isla markaana xidigan Los Blancos mas'uuliyiintiisu la heshiiyay isla markaana heshiiska shaqsiga labada dhinac ay wada gaareen waxa la sugayaa kaliya in nadiga kubada cagta ay Chelsea la heshiiyo waxa la tilmaamayaa ninkan in uu waafaqay dhammaan shuruudihii shaqsiga ahaa ee nadiga iyo waliba isaga u dhaxeeyay waxana la tilmaamayaa in kaliya la sugayo heshiiskan lagu dhawaaqo isla markaana nadiga la heshiiyo ugu dambeeyna heshiiska rasmiga la shaaciyo Nadiga kubada cagta ee Tottenham ayaa lagu soo warramayaa in Eriksson iyadu ay iibin doonto isla markaana ay ku qasbantay waxa jirta marka sabab nadiga kubada cagta Tottenham ku qasbi doonto in xidigeeda kubada abuuraha Eriksson xeeradka dambe koox kale uu ku biiro isla markaana ay iibiso sababta ugu weyn waxay tahay Tottenham waxay dhistay garoon cusub taasoo nadiga kubada cagta ee Tottenham ay ka qaadatay bangiga ama bangiyada waddankaasi in lacag fara badan oo ku dhow 600 million iyadu ogniga sterling lacagahaasi markii hore waxay qaadatay lacagahaasi laakiin waxay u maleeyeenaysaa inay ku filnaanayso kumaysa filan waxa kor u kacday lacag ka badan 200 million ogniga sterling si adraadad nadiga kubada cagta ee Tottenham waxay u baahan tahay xidigeed inay iibiso isla markaana xidiga kale oo ay ku keensato sidoo kale lacagahaasina qayb kamida iyadu bunuugta ay u celiso
jirada ase waxay ku warramaysaa Daniel Levy gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa waxa uu isagu eegaya isla markaana daraaseynaya suurtagalnimada xidiga ugu haboon ee la iibin karo isla markaana lacag farabadan laga sameyn karo si faa'iidada iyo waliba lacagaas la isugu daro isla markaana deynta lagu gudo sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa lagu soo warramaya heshiiska shaqsiga marka la sheegay in la gaartay waxa iyaduna soo cusboonaysiisay rabitaanka xidiga caanka ee Mohamed Salah kaas oo ay ku dooneyso malaha ciyaareedka dambe inay geyso garoonkeeda Santiago Bernabeu ninkan ayaa la xiriirinaya malaha ciyaareedkii hore nadiga kubadda cagta ee malakiinu ku biiri karo waa Salah bal bandhig cajiib ayuu la sameeyay katibada Jurgen Klopp ninkan ayaa Anfield ku soo biiray xilareedkii 2017 Roma ayuu ka yimid 44 gool ayuu dhaliyay sidoo kale waxa la xiriirinayaa kooxo waaweyn oo nadiida Real Madrid Barcelona iyo Leo Bayern Munich laakiin xidigan waa u diiday inuu ku biiro xilareedkaasi wuxuuna u saxay nadiga kubada cagta Liverpool heshiis ilaa 2023 telefoon ee wadanka France ayaduna waxa ku warramaysa nadiga kubada cagta Real Madrid inay soo cusboonaysiiso dalabkii Salah ay ka doonayso isla markaana xidigan waxay doonaysaa in iyadu ay garoonkeeda Jesus Isu ayaa wuxuu doonayaa xidigan wuxuuna ka mid ah xidigaha safkiisa isla markaana waxa la filayaa in safkooda ay ku adkeeyaan laga yaabo inay helaan laga yaabo inay heli waayaan Liverpool se waxa la tilmaamayaa inay doonayso in iyagu xidigada si heestan isla markaana aysan doonayn inay iibiyaan gudaha barnaamijka saake maxaa soo bintaayaan ku joojinaa aniga Cabdi Qadir Qays ka idin soo saarintan ku kulmi doono salaam